waxaan ku jecelahay sida uu Musk u jecel yahay jawharadiisa ama ay hooyo waliba u jeceshahay awalkeeda ugu dambeeya waxaan ku jecelahay si aan ruux bin aadan hawli loo jeclaan hawadaan aad aragto ee waasaxa ah waxaa ka waasaxsan kana ballaaran jeceylka aan ku qabo waxaa tahay qofta kaliya ee aan siiyo qadarinta ugu badan weligii lagama yaabo inaan ku iloobo xitaa haddii qalbigii laga wareejiyo dhanka bidix ee loo wareejiyo dhinaca midig lagama yaabo inaan ku iloobo maxaa yeelay 24 saac waxaan afka ku hayaa magacaaga 8 xaraf ka kooban waxaad ii la mid tahay dunidu idil rajadeedu waa adiga xusuusteedu waa adiga waan ku qanacsanahay noloshaada waana waa inaan isku ka hadleyn karo xidhan dadka oo dhan haddii ay cadow igu noqdaan dunidu oo dhan ayga hor timaado waana waa inaad tahay qofta keliya garabkayga buuxinaysa macanto sideedaba ruuxa bini aadanka ah hal mar ayuu dhashaa hal mar ayuu dhintaa hal mar ayuuna si dhab ah wax u jeclaadaa aniga run ahaantii indhaha waxaan ku kala furtay jeceylkaaga adiga ayaa ibaray nolosha waxay tahay sidaa daraaddeed noloshayda adigay kaa bilaabataa adiga ayaana kugu dhammaataa macanto aniga ma lihi lacag sida taajiriinta oo kale balse wax keliya aan haysto misana aan ku faano waa jeceylkaaga adiga ayaa ila mid ah dunida oo idil waan ku jeclahay hore waan ku jeclaa hadda waan ku jeclahay hadda iyo wixii ka dambeeyana waan ku jeclaan doonaa I love you so much